aanu kumoolo idinka codsanayaa inaad goobtan ka baxdaan. Ciidamada waxaan faraynaa in dadka laga saaro. Warbaahintu waa inay dadka u sheegtaa inay goobtan ka baxaan. Dadku waxay inuu baahan nahay, waa laga shaqayn kari laayahay dadka. Waxaynu u baahannahay dadku markaa inay goobta banneeyaan, qof la badbaadin lahaa ama hanti la badbaadin lahaa. Xalayta waataan wada joognay, waxay ku suurageli weyday in amtaradii dadku waana weye. Marka waxaa loo baahanyay dadku goobta ka baxa, yaanay ciidamadu riixriixin. Caawa saacaddan imika laga bilaabo iyo wixii soo socda, goobtani qof bini'aadmiya laga ogolaan maayo inay joogaan. Waxa joogaayo oo qura ciidamada qarabka sida oo qura ayaa jooga. Dad badan baa laga yaabaa hadhowta inay xorriyadda ka qaadaan. Nidaamkaasi wuxuu noogu dhacay dabkaasi nidaam darro, iyo inaynu nidaamyada raaci weynay, iyo inaynu qaabka nabadgelyada raaci weynay. Marka tallaabo la qaadan lahayd halka ka durka, waxaa laysugu sheekayn jiray dadkii dayartaa baa la jiirjiiraya. Waar waxa adduunyadu kuma noola, waar waxa bini'aadmigu kuma socdo. Meel walba waxaa la rabaa in gaari galo, meel walba waxaa la rabaa in demdemis galo. Marka waxaan jecelnahay ciidamada, saraakiisha ciidamada, dadka iminka ha laga saaro ha ka baxaan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in goobtan oo ah bartamaha suuqa magaalada Hargeysa aan loo ogolaan doonin in dad cid dambe ay halkani timaado oo shucda. Marka wixii kalbo waran ka soo xidhoon la soo socodsiiya.